dhabka hadal barnaamijkan dhabka hadal waxaan haddii rabi qadar kaga hadli doonaa muranka soo cusboonaaday ee ka dhaxeeya Masar iyo Ethiopia sida aad horey u ogeydeenba Masar iyo Ethiopia waxa ay isku haysteen biyo xidheenka weyn ee Ethiopia ka sameynayso meesha lagu magacaabo Abay ay dhaamka weyn ee biyaha lagu kaydinayo ka sameysay muran muddo jiitamayay waxa dhawaan la sheegay in xiisadaasi la joojinayo maadaama ay Masar meel adag ka istaagtay in la buuxiyo dhaamkaasi oo ay dawladda Ethiopia ku waday bishii aynu ka soo gudubnay June in ay halkaasi biyaha ku furto dhamaadkeedii ilaa bishan Julayna biyuhu ay ku socdaan dhaamkaasi si loo buuxiyo ha yeeshee Masar iyo Suudaan oo meel adag ka istaagay arrintaasi waxa la sheegay dhexdhexaadin ay sameeyeen midowga Afrika in la joojiyay dhaamkaasi buuxintiisii sidoo kalena arrinta lagu dhameyn doono wada hadal iyo maaragtay in dhinacyada kala duwan ee isku haysta ay halkaasi wada hadal ku dhameeyaan xaajadaasi si walba yahaataba haatan waxaad moodaa labadii bari ugu dambeysay in xiisadu haddana mar kale cirka isku shareertay kadib markii la sheegay in sawirro laga qaaday dhaamkaasi oo satellite ay muujinayaan in Ethiopia ay si hoose dhaamkaasi biyo ugu shubtay jaamacada soo dhawow bal xiisadan cusub ee mar kale Masar iyo Ethiopia ka dhax cusboonaatay maxaa faahfaahin oo aad anaga iyo daawadayaasha naga siin kartaa niyo horta xaaladda biyo xidheenkaasi maalmihii la soo dhaafay ama adigu 24 saac oo ugu dambeysay waxyaalaha sida weyn loo hadalhayay ee soo ifbaxay ee kamid ah laakiin xaqiiqdu waxay tahay muddo dhowr iyo 10 casho ahba in bahalkan ay biyuhu ku socdeen way oo laga soo bilaabo bartamaha bishii hore ee June ilaa inta bishan in kol baheer ka doonayaan noqotay in biyaha maartay Ethiopia ay si toos ah ama sir rasmi ah ay u furtay oo ay daaha uga qaaday iyadoo markaa waxay isku daysay inay qariso oo maxaan ku idhaahdaa to si iskeed ah wada hadallada la isku maaweeliyo ay maaweelo noqdaan biyuhuna ay bahalka socdaan hadhow ay idhaahdo bahalkii waan buuxinay xaba laga wada hadliba waxyaalaha laga wada hadlayna buuxinta hadda ma aha ee bahalkani qaabka loo buuxinayo meeqa lagu buuxinayo ma sanad ba lagu buuxin ma bilaal lagu buuxin ma dhowr sano lagu buuxin see loo buuxin biyaha sanad dhanba biyo ku socon karaan di kolba loogu talo waa kolba sidii loogu tala galo hadii hal mar la butaaciyo hal mar uu ku buuxsami karaa laakiin biyahan waxa weeye waxay sii marayaan dalal badan bay sii marayaan Soomaaliya ilaa 9 dal buu maraa bahalku wabiga Niilka laakiin muhiimadda laga leeyahay meesha ma kanaal baa la leexiyo biyaha ku shubaya meesha way ka baxsan tahay mise wabigii socday in dhacda ka xidhatay meesha maya waxa la soo leexinayaa kanaal baa la soo leexiyay hal kanaal ma aha waa ilaa 5 6 7 8 10 20 kanaal weeyaan oo midba dhinac ka soo galay dhinac laga soo galiyay biyo xidheenka laga soo galinay weeyaan markii la rabo qaar baa la furi qaar baa la sii deeyni hadii la rabana hal mar la wada furi hal mar hadii la wada furo markii biyo hore u socon lahaa way soo yaraan biyo way yaraan dhulkay galayaan biyo hal mar hadii la wada furo biyo marka dhulka waa ku soo noqon doona hadda arintan wabigan ay Ethiopia xidhanayso waa wabiga Nile qaybtiisa buluuga way ee ka soo bilaabatay Ethiopia Ethiopia ka soo bilowday qaybtii kale ee Suudaan iyo xaggan soo maraysay ee kaasu biyo badan ba ma biyo cadda kaasmuna ku filaanayna masmaya kaasu biyo ma lahaba biyihiis waa wax yar oo dhululuqa weeyaan oo biyaha badan waa kan biyaha badan ee xoog galeeyay waa kan weeyaan laakiin labada wabi markay isku darayaan biyaha wabiga Nile-ka buluuga ah ayaa ah biyaha ugu xooga badan way iyo sheekada marka dawladda Ethiopia nooc qarasoodi ah oo farsamo ah oo xaggana maartay maaweeladii wada hadallada ay ka wado xaggana ay biyihii ka buuxsanayso yay ku guda jirtay wixii ka soo bilowday bartamaha bishii June aaladda yani satellite-ka ayaa waxa lagu qaaday sawirro oo maxaan ku idhaahdaa to sida ay baahisay wakaaladda wararka Mareykanka ee AB la yiraahdo ay baahisay waxa la soo bandhigay sawirradii biyihii oo la leexiyay oo qulqulay okay iyadoo muuqaala ah ayaan horeyna soo gaadheen oo bishan bilowgeedii markay ahayd iyadoo muuqaala ayaan aragnay laakiin inaan sii deyno ama aan baahino waan ka gaabsanay sababtoo ah yani wax maaragtay markaas officially oo cad ma noqon karto yani wax lagu dhiiran karo inuu ahaa biyahan inay yihiin kuwa rasmiga ahaa iyo inay yihiin kuwa been oo maxaan ku dhahaa ama tijaabo ah oo kale يعني وحي أركتبه لما شيء أما أد مقشبه مركل لكن حقيقة بالنقطة وسط الله كحقيقي
satellite-ka xaqiijiyey satellite-ka markuu xaqiijiyey tii satellite-ka haddana wasiirkii waraabka ee biyaha dalka Ethiopia yaa 3 mar oo isku xigta hadlay mad walba wuxuu rabo ku hadlay haddana oo kala duwan ha kow isa TV buu la hadlay wuxuu sheegay in ay si rasmi ah Ethiopia u bilowday buuxinta biyo xidheenka EBC mise isaad bu markii u horeysay la hadlay waa meeshii ugu horeysay ee warka uu siiyey isaad bay ahayd ha haye markuu isaad siiyey yuu haddana wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa Soomaaliya garan inay bilaabeen biyo xidheenka buuxintiisii wuxuu la hadlay haddana TV-ga dawladda Soomaaliya garan si rasmi ah u sheegay inay bilaabatay hawshii buuxinta biyo xidheenka laakiin xaddiga biyaha tirada maaragtay galaysa iyo inta lagu buuxinayo muuna sheegin Soomaaliya garan bug bay tiri arrintii markay bug tiri Twitterkiisii iyo maxaan ku ilaahay bogii EBC-da ee lagu baahiyey muuqaalkii iyo maxaan ku ilaahay qoraalkiiba waa laga saaray waa la bedelay Soomaaliya garan waxa la yiri maya waxaan ma jiro ilaahay iyo hadda warka la baahiyey war rasmi ah ma aha maxaan ku ilaahay waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia xafiiskeeda ayaa haddana iyana waxay xaqiijisay in maxaan ku ilaahay warka sida loo sheegayo uusan ahayn yani ma xaqiijin waxay sheegtay in biyo xidheenka waa la buuxiyay leeyahay aysan ahayn diyaar ay u tahay Ethiopia in ay maxaan ku dhahay ay si wada xaajoodiyadii inta wada xaajoodiyada dhan ay uga dhacayaan aanay jirin wax maartay si rasmi ah loo leexiyay biyaha laakiin sababta biyuhu ay kor ugu kaceen biyo xidheenka oo 500 oo mitir bay gaadheen 500 oo mitir yay gaadheen awal horna maxay ahayn 150 biyaha ku jira meesha ha wuxuu yiri marka waa biyihii roobkii maadaama roob xoog leh uu ka da'ayay area-da biyo xidheenka meeshana ay tahay meel ay biyuhu ku soo hoobanayaan waxa xaddigaas taasina waxa weeyaan waa xaddi aan macquul ahayn weeyaan in roob inta ku gaar ha 500 oo mitir baa biyo gaadhayo oo haddana dhul 40 kilomitir oo isku weera ah yani yaa roob ku buuxin kara roobkaas adduunka dhan baa qarqarin lahaa Soomaa 500 oo mitir oo kor 500 oo mitir bay kor u soo kaceen awal hor 150 mitir bay joogeen biyaha ku jira biyo xidheenka gudihiisa wuxuu waa mise mitir hoos ilaahay baa garanay mooji ما قرأت إن وزيرك وركن أوسي TV إثيوبيا ما هين ور لح كوتشرا ور فه سنبو ها وأنا ورك حقيقة دي سويان وحول حقيقة وحيتها إنا باللون اللي حنتي بيه إن محن كل هذا وبيجا النيل وأن كل حني بيحرينك أباي يعني كسم يسني إن محن كل هذا قلبيات كدلك هنا بيفي عم بانا كوسعدا maxaan ku dhahaa dhismaha biyo xidheenka iyo buuxintuna waa isgarab soconayaan buu yiri ma aha buu yiri inaan sugayno inta dhismuhu uu socdo dhismuhuna dhinac buu ka soconayaa buuxintuna dhinac bay ka soconaysaa buu cidna looma joojinayo Soomaaliya garan arrintaasi markii ay soo baxday dawladda Suudaan wasiirka waraabka ee dalka Suudaan ayaa isna hadlay oo waxa uu sheegay in 9 milyan oo mitri cube oo biyo ah la dareemayo inay hoos u dhaceen biyo ka badan 9 milyan miyamse bilyan oo mitir cube inay hoos u dhaceen ha waa xad ma badna Masar baa sheegay maya Suudaan baa sheegay ha biyihii ka imaanayay buu yiri wabiga buluuga Nile-ka buluuga waxa muuqanaysa buu yiri marka aan fiirinay biyihii anaga meel ay ku leexsanayeen oo kale iyo cabirkii biyuhu meeshii ay joogeen iyo meeshii la rabay maxaan ku dhaahdaa inay hadda marayaan markii la fiiriyay 9 milyan oo mitir cube ayay hoos u dhaceen buu taasi marka waxay muujinaysaa buu yiri xaddiga biyaha ay Ethiopia leexsatay oo in biyo la leexiyay waana arrin durba maxaan ku dhaahdaa yani muujinaysa dawladda Ethiopia warkeeda rasmiga ah inuu yahay biyihii inay leexisay biyahana durba ay abuurayaan khalkhal dhinaca maxaan ku dhaahdaa amniga iyo khalkhal dhinaca siyaasadda ah okay maxaa dhacay marka intaasi kadib markii Ethiopia ay intaasi maxaan ku dhaahdaa ka soo yeedhay ee ay kala hadashay caalamkii oo dhan baa qayladaan afka ku shubtay wada hadaladii labada dawladood way burbureen oo maalin ka hor bay burbureen arrintii durba waxay noqotay
يعني مد هارس قركة أسهرا إن دولة بدن بكهذي oo arintani in ay tahay khayru mas'uulnimo oo aysan ahayn wax la aqbali karo in dawladda Itoobiya iyadoo aan heshiis laga gaarin biyahan in ay iska leexsato shuruucdii caalamiga ahaydna ay maxaan ku dhahayto ay dhanka tahay oo Itoobiya ay ku tumanayso sidaa daraadeed dawladda Masar waxay soo saartay iyaduna ilaa 2-3 war oo isdaba jooga wasiirkeeda arrimaha dibadda Samiix Shukri wuu hadlay Twitter kana waxbuu soo dhigay wuxuu dalbaday faahfaahin degdeg ah inay Itoobiya bixiso faahfaahin degdeg ah inay dawladda Itoobiya ka bixiso biyahan la leexiyay war kale oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar iyaduna ay soo saartay waxay dalbatay in arrintan sida ugu dhaqsaha badan ay Itoobiya u joojiso kow biyahan ay leexisay 2 raali gelin inay ka bixiso 3 faahfaahin buuxda qaabka biyahan loo leexiyay iyo sababta inay iyadana banaanka soo dhigto wasaaradda waraabka maxaan ku dhahaa dalka Masar iyaduna waxay sheegtay biyihii wabiga Niilka Durba in laga dareemay nusqaan Masar bashays wasaaradda waraabka ee dalka Masar يعني وزارتها كل جل وزارة ورابك iyo wasaaradda arrimaha dibadda marka wasaaradda waraabka ee dalka Masar waxay sheegtay in uusan shaki ku jirin biyihii wabiga Niil ilaa Soomaaliya garan laakiin aysan dawladda Masar marnaba aqbalaynin waxa hadda dhacay inay ka jawaabi doonto okay dawladda Itoobiya marka ilaa ay hadda faahfaahintan laga dalbaday ay ka dalbadeen Suudaan iyo Masar labaduba midna kama aysan maaragtay wax jawaab weli kama ayna bixin say u kala hadashay wasaaradda arrimaha dibadduna ay u xaqiijisay maxaan ku idhahdaa sida loo sheegayo warku inuusan ahayn haddana maxaan ku idhahdaa wasaaradda waraabka iyo biyaha ee dalka Itoobiya ay u xaqiijisay bahalkan inay leexiyeen biyaha ayaguna ay meesha ugu furteen inay ku leexiyaan shaqaduna ay soconayso wax walbana ay sidii loogu talagalay u socdaan weli faahfaahin kale oo ka soo baxday ilaa ay hadda ma jiro arrimihii diblomaasiyadda iyo wada hadallada ya haatan waxay u muuqdaan inay galeen hakad sababtoo ah qaramada midoobay yaa loo golaha ammaanka ee qaramada midoobay way ka wada hadleen habeenkii xalay ahaa shir bay ka yeesheen shirkaas wax natiijo ah kama soo bixin shir dhinaca maartay muuqaal ah oo ay isugu yimaadeen 15 xubnood golaha ammaanka in la horay ugu gudbisay Masar Soomaaliya waa saas midowga Afrika iyaguna weli iyagii baa ku dhex jiray wada hadalladiina waxay galeen hakad baa ku yimid Soomaaliya wada hadalladii mar haddii hakad ku yimid Itoobiya ay talaabo iskeeda qaaday meel hadda ay wax ka qabato oo ma ay muuqato ala ayati xal cabsida ugu badan ee hadda jirta ee dawladaha reer galbeedku ay muujinayaan iyo dawladihii labadan dal ee Masar iyo Itoobiya awal horeba maxaan ku dhahay iyagu heshiiska la ahaa inta badanna arrimahan ku dhex jiray aad waxay u cambaareynayaan oo ay eedeymo culus u jeediyeen dawladda Itoobiya ay ku tilmaameen inay qaaday tallaabo khayru mas'uulnimo ah oo inaba hal ekaate ee aan waxba ka taraynin wanaaga iyo maxaan ku idhahdaa isticmaalka biyaha wabiga Niilka iyadoo aan wax heshiis laga gaarin sidaa daraadeed waxaa jirta oo kale cabsi xoog leh oo laga qabo dawladda Masar inay tallaabo military qaado sababtoo ah Suudaan iyo Masar waa isku mowqif waxay taagan yihiin biyahan wabiga Niil waxa laga hadlayo ma aha saacada ama hadda ama sanadkan ama 10 sano ee soo socdo ma aha waa mustaqbalka Itoobiya iyadoo waxay doonaysaa biyaha wabiga Niil inay maamusho sideedaba oo cid kale aysan u daba fadhiisanin intay rabto ay maalinkay rabto leexsato hadday rabto ay xirato intay rabtana ay u sii deyso taladeeda ka go'an Masar iyo Suudaanna waxay doonayaan biyo xaddi la og yahay oo aysan waxba ku dari karin Itoobiya aysan waxba ku dari karin inay halka ku gashato oo aan biyo xireenka la buuxinin hal mara in lagu shubo halkaas bas faraha laga qaado markii 10 sano ama 20 sano ama 30 sano la gaaraba in mar biyo xireenka lagu shubo biyaha kow biyahaasi inay noqdaan kuwa halka ku ekaada labo biyaha wabiga Niil Itoobiya inaysan wax dambe oo faragelin ah ayna ku yeelan oo ayna beerna ku waraabsanin ma jarafad kalena aysan darin
ee ay u isticmaasho oo keliya biyaha korontada laga dhalinayo waa marka dhibaatada yacni ismariwaaga keenaysa dalalkan waa mustaqbalka fog weeyaan sababtoo ah dadka Masar oo xawli uu ku korayo populationka yacni tiradooda noloshoodu waxay ku tiirsantahay biyaha webiga Niil bay ku tiirsantahay oo meel kale biyo uga imaanayaan ma leh dowladda Masar marka waxa weeye biyahan waa waxa kaliya ee dadka reer Masar ay wada dhowranayaan cid kasta oo biyaha faragelisana waa cid Masar ku soo duushay oo qarannimadii Masar meel kaga dhacday Ethiopia oo leeyahay beera kama waraabsan kartid biyahana inta aad halka ku shubatay kaliya ku ag iyana waxay aaminsan tahay inay arrintaasi meel ka dhac ka tahay meel ka dhac ku tahay qarannimadeeda iyo maxaan ku ilaahay to dawladnimadeeda halkaasi marka waxa ka soo baxaya in qolo waliba farta ay taqaana inay qorto okay maxaa marka arrintan ay sababi kartaa arrintan waxay sababi kartaa Ethiopia iyadoo horta waxay sameyn lahayd way sameysay sideedaba wax u harsan oo dambe oo hadda maartay waan ama heshiisa ma jiraan Ethiopia biyaha way biyo xidheenkii way qodatay biyo xidheenkiina biyihii way ku leexisay maantana wuu buuxaa ama kala badh buu joogaa soo garan talaabada marka dadka hadda la sugayo wixii ay sameyn lahaayeen waa Masar iyo Suudaan ayagu ama indhaha ka dhowraan wax laga filan karo Ilaahay baa garanaya kullay dadka sida loo badinayo waxa ugu muhiimsan talaabo ay qaado Masar in ay u tahay talaabo military talaabada military-guna hadda way u fududahay inay qaado oo Suudaan yaan ku qanacsanayn talaabada Ethiopia ay qaaday oo xilli waxa jiray Masar iyo Suudaan waxaan jeedaa Masar iyo Suudaan ay isku aragti ka ahaayeen oo Masar ay kaligeed banaanka taagnayd maanta waxa isku aragti ah Masar iyo Suudaan baa isku aragti ah marka waa suuragal inta soo duulaan ciidamada Masaaridu oo ay shidaalka ka soo qaataan dalka Suudaan inay marka duqeeyaan biyo xidheenka Ethiopia way isu diyaarisayba mar horeyba isu diyaarisayba satellite-yadeedii iyo waxeedii iyo raadaaradeedii iyo wax allaale iyo wixii difaaca cirka ahaa oo dhan horey u diyaarsatay qaabka kaliya ee marka ay Masarna ku difaacan kartay biyaha waa dagaal Ethiopia dagaalkaas ay isu diyaarisay wax Ilaahay kala siiyaba marka waxay u muuqataa inayna is huraynin nimankii reer galbeedka ahaa ee isku fasaxayna ee Ethiopia lacagta ay ku qodatay biyo xidheenka siinayay Masarna lahaa biyahan idinkaale waxa weeyaan indhahay ka dhowrayaan waxaad moodaa meeshaan rabay roobna igu daay inay tahay oo markay isku dhuftaan ay rabaan inay soo dhex galaan sababtoo ah Masar qarannimadeedu biyahan ay ku tiirsan tahay Ethiopia waxay tiri biyahan 100 milyan oo Ethiopiana yaa korontada halkan laga dhalin doono yaa rabnaa inay saboolnimada intay kaga baxaan ay barwaaqo iyo horumar gaaraan aad baad mahadsan tahay jaamaco waayahay daawadayaal halkaas aan ku joojinay barnaamijkaasi dabcan wixii ka soo kordhay wararana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro tan iyo kulan dambe